inkastoo uu dhabarka u suuritay daruufo dhinacyo badan oo noloshiisa u taabtay maanta waxa uu joogaa xafladii horseedka u noqon lahayd guulihiisa mustaqbalka hadda iyo midka soo socdaba cumar ismaaciil waa wiil dadka gaagaabana uu ku nool magaalada qardho waxa uu ku dhex jiraa bulsho waaratay qaab ahaan inuu ka duwan yahay balse abuurka alla ayaa ah mid u baahan in la tixgeliyo waxa uu muddo dheer kadib soo ahmeeray waxbarashadiisii heerka koowaad ee jaamacadda taasoo inta uu soo dhiganayo uu ku dhinac waday shaqooyin xoogsi oo uu ku dabaro waxbarashada iyo noloshiisa kale magacaygu waxaa la yidhahdaa cumar ismaaciil ibraahim kumacadeen cumar gab waxaan dhigtay jaamacadda bariga afrika faraceeda qardho waxaan dhameeyey department development waan workshop waan dhameeyey dadka ka duwanaa markay jaamacad inta dhameynaysay ninku waxaan ahay jaamacadda ugu gaabnaa baan ahay aad baan ugu faraxsanahay dadka kale waxaan dhihi lahaa dadka gaagwan waayo waxyaalaha ay ku shaqaysanayo ama waa skiil ama waxbarasho soomaalida waxaa tiraahdaa ninaa maskaxda ka dhididin dhabarka ayuu ka dhididaa bay tiraada waxaan dhihi lahaa ardadkaas gaagaaban ee waxbarta waan dhihi lahaa ani hadda kalabtin waxbaan baran jiray gelinka dambena waa shaqaysan jiray gelinka dambe shaqada ninka skiilka waa shaqaysan jiray juhdiga dheeraa dadaalka dheeraa intaas ogeli maanta waa dadna jadida maanta gorraya waan ku faraxsanahay maalin baad sugaysaa baan islahaa inaan mar baad dhibin doontaa lagu daawan doonaa oo lagu arki doono ummadda wacyigelin u noqon doontaa haddaad badan baa laga yaabaa inay daawanayaan oy fiirsanayaan cumro oo kale markay arkaan insha allah waxaa laga yaabaa juhdi inay noqoto jaamacadda lagu soo biiro marka ugu cusb markii igu cusbeed baa arkaysa ninkan qaawano meesha wax ishan ka baranayo may soo gal waa la yaabeen imtixaan baa u fadhiisanay waa 800 arday baan dhexda kaga jiray waxaas markaan soo gal inta waraaqadaha la qabin ka hor baa soo galay iridda ardayda waa la yaabtay awal wadi kastu muxuu ahaa awal mashquul buu ahaa seba imtixaanka ku baasay saab islahaa markii arkeen qaarkooda iska farfaraxeen qaayinan cumar gaabnimooda markay arkeen waaba farxeen waxa uu haatan ka shaqeeyaa shirkadda korontada ee eneye qardho oo uu ka yahay ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha korontiste marka horeyste tubeste marka horeyste gorendis marka horeyste bostale marka horeysle taoberator marka horeysle taalmale shaqa walba waa soo qabtay muddo in laba sanaa ama saddex sana meel dhihi karaa waxaan laba sanaa ama saddex sanaa waxaan aha shaqaale markaan juhdiga marka juhdigii dadaalkiigii dheeriga iyo shaqa qabadkiigii aan muujiyeyna waxaa laga dhigay madaxa ku-xigeenka shaqada shaqaalaha marka dadaalaa qof kastu wuu gaaraa waxaase shaqada shaqaalaha eneyo cabshir muuse saciid ilaahay ha u naxariisto bilafadus allah ka waraabiyo inta uu shaqadan helin waxa uu soo maray daruufo qalabsan sida inuu dhagaxaan guryaha lagu dhiso jabiyo marna waxa uu ii sheegay in shaqo uu codsaday loogu diiday arrimo faquuqa la xiriira marka meelo badan baan galay anoo weliba nin gaaban oo anoo kalaa ila socdo oo isaga skiilka farsamayaqaan ah oo motorista ah nala socda meesha ugu horeysa waxa aan shaqo aan u raadsado maxaa qaban kartaan idinkoo saas maxaa qaban kartaan weligiin shaqo ma qabateen ma shaqaysteen waxyaaladaas nala galay ha tikorka laga dayo ama gacan ha laahdo ama ha gaabnaado ama ha dheeraado tikorka laga dayaan dhihi lahaa maxamed cabdi waxa uu wax ka dhigaa jaamacadda uu ka qalintaatay cumar waxaana uu sharaxayaa shaqsiyadda ardaygiisan iyo sidoo kale doorka bulshada ay kaga jiraan dadka gaagaaban haddii aan ka jawaabo su-aasha ah ardaygan cumar ismaaciil ibraahim wuxuu ahaa arday runtii arday firfircoon oo ka mid a ardaydii ugu firfircoonad ee jaamacadda soo mara runtii nin dadaalaya buu ahaa waxaa muuqata dee soomaalida waxyaaba ma isweydiiyaan oo waxay dhahaan ninka noocaasa ama dadka gaagaaban waxun baran karaan qaarkood ma shaqayn karaan bay dhahaan waxa maanta tusaale inuu ah inuu cumar uu hamigiisii ka dhaliyey oo kamiga dhaliyey oo dugsigii sare soo dhamaystay jaamacaddii bilaabay heerka koowaad hadda uu dhameeyey shaqeeyo inta aan u aqnaqaanan wuxuu ahaa runtii arday akhlaaq badan oo waxa weeyaan macalin baan u ahaa in badan baan soo joognay 4 sano hadda muddo baan soo joognay aad baan ugu faraxsanahay qalinjabinta maantay ardada qalinjabisay dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo cumar iyo ragga maxaan ku dhahdaa la mid ah hadda aad su-aashaga weydiiseen waxaan leeyahay waxbarashadiina sii wata cabduqaadir siciid qaal waxa uu ka mid ahaa ardaydii ay isla qalinjabiyeen cumar waxa uu qabaa in dadka gaagaaban ay dadka kale waxba kaga duwaneen balse qof kasta dadaalkiisa ay ku xiran tahay cumar ismaaciil ibraahim oo ka mid ahaa ardaydii shalay nala qalinjabisay cumar wuxuu ka mid ahaa ardaydii aan jaamacaddooda dhiganaynay
أقول هم هو عمر أرضي كده حمودة أرضي جامعة ده سيدوك كله مركي أنا ها جدوبية أرضي ده أكتفي ده عن قمنا إنه وحكا قادم جدور هذا ونكسن عمر روح وتسأل ويهي قف جد ده لأنه عمر سمين كره عمر جامعة ده هدير كواد بدمية شغف يعم به استع خيربول لي هي عمر حنقول رجل لي يا همبل يعني لي هي حنقول رجل لي إنه روس سعده وحن تسأل وتهي قف والبود ده له إني سان كحنا جامني يدير إيوه نوع هاي لكن قف كده ذلك كحنا أنت عصام عمر كلا قصة عمر روح كم دي هاي دتك استعماله بره بالشذا جارهان وعاد واستعماله برتا تيك توك أو بالشبذن أي كوكلان تو لا تكون أي استعماله سياب كل دوان بالتيك توك قاعد كي استعمل شغله ما بعرف تيك توك أذبر وش على سيبا على ما سوشيال ميديا أذبر وش على هاي قايو وحيلها أو حصوب بدك وحيلها حقيقة أو كلاها مركا أنك هالله كلا وحيلها حقيقة أو كلا قايو أنت سقف أو مشط أو كم أو ضد بيجو حرام ضد بيجو حرام قايو وحمات تزويحي حقيقة بنتصها ما قرتي تيك توك أصلا ضد بدون بيجو جرا دوام مر أنا دوام كسب في هذا الحمر يا أنت سكيب هالمرة يا ما قرتي أذبر وش على إن كاستمر له عن فرنتون يوتيوب كنال ما عن فرنتون على هاي يقدر وعي كليب وشذا هديت هاي حاجة إيش دتك بعفلا هديت هاي دتك إيش مسكنتها وحيلا بدن سام فلا إن عنا قلق كله سام فلا عن عن أنا سام فلا أدون يوتيوبرة أنا تيك توك ما دام أنا عن عن هاي عدنا تيك توك أنا عن كنا قلق برنامج جد سوشيال ميديا أنا عن كنا قلق على هاي تدبر بحبا أرض أركيس عقب هذا بدنا كلك بس مثل قعية مثل معنا يمسكوا ركيب كوي هروس صعدة ركيب كوي معنا هاي مرك ركيب كوي هروس صعدة ما قررت مستقبلك إن شاء الله مرق لي مرق ما هل كان شو عن كسيت طلعه ما إن شاء الله سياسة درن كذا سياسة درن كذا ما إن شاء الله يقوم يجوا هنا حلفان نقضوا وزير نقضوا بعد ما تحبينا نقضوا حبيب بلدنا عبدي وراك ورباهنت إس بي سي مقالة قرروا أنا بسوحان استعماله سمتل السجو مو استعماله سمتل أنا قوين بدل ما سمت الكهاد الكراه بلسى سوق السدا مصمين كرايا ورما هي رنمية ورنتي أفر اللي بعدين كيس عدد وحن كهاد لا لبكون إيشان بقول أوشيلن هو بلاش بشي أورلنا وحن كهاد لا شن دولار أو كليئة عادي ما هو محل مرور يقول شيء قويلي فكر فكر فكر